أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسو دوال وركابي نمي أعلن سيدة ميديا وهابي نمو سبتسو قلي سوقضو بحساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي أميدوكو مشارحين تمعارد كاوكلا خيب سمي حيسادة أهل السنة إيا قلمود سيدة أي أوكلا جبين أما لوكلا تاغيري أهل السنة إيا قرخور ورلو كلسون ياهي أوهيش عالان سيدة ميديا يا شيغي ساين ميدوكو مشارحين تا أي كوكلا خيب سمين حيسادة كتاغن قلمود كالكاسي أو أي كوحدة أهل السنة قفصد تيرور مقالو إلا ونأيكو كتير سميدوكو مشارحين تمعارد كايا عالان سيدة ميديا و شيغي إناي كلا نقودين دناعيو تاغير سن أهل السنة دناعيو تاغير سن مامول كقرخور إيا كوة دحدحادة هاي أو آن موقف كودة دناع راعين خلاف كان يا هور استاغي إن قولها أوور صحافريد لغو مديسة ياي كسو سارو حيسد كتاغن هالكاسي وآني إلا يا حدا سي اسكو دوبان وغا حدلين أرين تاني كدب مركي لا اسو راعي وايي خاب كاللودiga يا قرال كالسو ساري يو رئيس الوزاري هوري صوماليا حسن علي قيري ايا سو جيدي إن سبو يحدا لو تاغيرو مامول كقرقر او اوود عيدان اي كردستي حكومة دي او اسيغ الرئيس الوزارة كاها وحاسي دو كلا إن قرقر لا تاغيرو سو جيدي عبد الرحمن عبد شكور ورسمي حسي يشي حبنا كلا او كميده قولها او كميد ياي مدح ويني هوري اي قلمودك عبد كرين حسين قوليد ايا سو جيدي إن تاغيرو شعصان او لو موجي قرقر ايو اسكودي اوود شيغا شو اي كسيد داري كرتو حالة دا امن كتاغن حدا او اي هور سيدي كرتو دقال هور له قوليك ايو قير ايا سو كلا ساري لابا بيان تلاددي وحانا لغا دريمي كراي اراكتي دودا قوليك او حوكو باقي ان حال ايو سن نباديد وحلقو دميو هالك قير او يرسي ان لح لحاد لحين ايا او قرب تاگن نهاي نظامك دوليك اي مامولك قلمودوك اسلامر كاسين او قامي قرقر عيد كستا او كهورتي ماد دوليد نمادا ميل حلوغا سوود جيستا ايو يري قيره dena akala xubna kale oo golaha ka tirsan ayaa laga soo xigtay inaysan taageersanayn ahlu sunna balse ay rumaysan yihiin in qorqor aanu mudnayn garab istaaga sabab la xiriira sida in dhalaanta ah ee uu taageersan yahay madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaale maxamed abdullahi farmaajo oo la wada ogyahay in qorqor halkaasii uu xukun saaray xubnaha ayaa soo jeediyay in la soo saaro war saxaafadeed aan meel jirin oo nabad ku baaq ah balse xubnaha taageersan qorqor ayaa sheegay inay taas ka dhignaan doonto taageerada ahlu sunna wal jamaaca ma cadda sida uu khilaafkani ku dhammaan doono waxaasi u badan tahay inaanu marnaba golaha soo saari karin war saxaafadeed wadajir ahay oo la xiriira xiisadda ahlu sunna iyo maamulka galmudug oo hogaamiya qorqor si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa arrintani ku kala qaybsamay dhinaca kale guul weyn uu soo hoyatay ummadda soomaaliyeed kenya oo soo saartay go'aan waali ah islamarkaasina ka baxday kiiskii dacwadda badda dowladda kenya ayaa soo saartay go'aan waali ah oo muuqda inay ku qirinayso in looga adkaan doono kiiska dacwadda badda soomaaliya ee xukunkiisa la filaya talaadada soo socdo kenya ayaa maanta sheegtay inay diiday sharciyadda ay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ u haysato inay qaado kiiskani waxayna sheegtay inay ka baxday maxkamadda adduunka kasoo inay ka baxayso ka qaybgalkeeda kiiskani kenya waxay sidoo kale kula biiraysaa dalal kale oo xubno ka ah qaramada midoobay kala noqoshada aqoonsiga sharciyadda qasabka ah ee maxkamadda ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda kenya wasaaradda arrimaha dibadda kenya ayaa sidoo kale sheegtay in kenya aysan aqoonsan doonin xukun kasta oo ka soo baxa maxkamadda adduunka qoraalka ayay sidoo kale kenya kaga cabatay in maxkamadda ay dhinac u janjeerto isla markaasina aysan ku habboonayn inay xalliso kiiskani si kastaba ha ahaatee adduunka iyo ummadda soomaaliyeed ayaa qirtay in kenya looga adkaaday badayna soomaaliya dhinaca kale madaxweynaha dowladda goboleedka galmudug axmed cabdikaari qorqor ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada galmudug oo xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada galmudug ee magaalada dhuusmareeb kulanka ayaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid ahaayeen xaaladda guud ee amniga galmudug iyo kordhinta dagaalka ka dhanka ururka al-shabaab sidoo kale shirka ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya dood iyo falaqayn dheer kadib golaha wasiirada ayaa waxa ay soo saareen saddex qodob kow golahu wuxuu go'aamiyey in la dardargeliyo sugidda amniga iyo xasiloonida galmudug laba golahu wuxuu ugu baaqayaa kooxaha ku howlan falka amni darada ah inay ka waantoobaan saddex golahu wuxuu soo saarayaa in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyadoo loo gudbiyey dhinacyada ay qusayso si ay u gutaan waajibaadkooda ka saaran doorashada qaranka fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya khasaare ka dhashay dagaal dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya wararka ka imaanaya magaalada afgooye ee gobolka shabeellada hoose ayaa sheegaya in halkaasi iska hor imaad ku dhex maray laba ciidan oo ka kala tirsan militariga iyo booliiska soomaaliya ila wareedyo ayaa sheegaya in dagaalka uu ka dhashay muran ku saabsan lacagaha laga qaado mid ka mid ah baraha kontaroolada ee afgooye taasi oo labada ciidan ay isku qabteen
sida aan xogta ku helnay dagaalka ayaa waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan laba qof waxaana lagu soo waramayaa in xaaladda magaalada ay iminka degan tahay saraakiisha dawladda ee afgooye ayaa ilaa iyo hadda si rasmi ah uga hadlin iskahor imaadkii labada ciidan dhaliyay ciidamada militariga iyo booliiska soomaaliya ayaa marar badan waxaa dhex mara dagaalo ka dhasha lacagta laga qaado baraha kontarool taasi oo muujinaysa in lacagtaasi aysan ku dhicin qasnada dowladda federaalka soomaaliya islamarkaasina la musuq maasuqo ciidanka xoogga dalka ayaa laba maalin ka hor howlgallo culus ku qaaday isbaarooyin la dhigtay deegaanada dhaca inta u dhacaysa magaalada muqdisho iyo degmada cadalla ee gobolka shabeellada dhexe abaanduulaha qaybta 27-aad ee ciidamada xoogga dalka jeneraal saalax yacquub ayaa warbaahinta dowladda soomaaliya u sheegay in qaar ka mid ah raggii isbaarooyinkaasi u yaaleen ay gacanta ku dhigeen qaarna ay weli ku daba jiraan si kastaba ha ahaatee ma aha markii ugu horreysay ay isdagaalayaan ciidamo ka watirsan dowladda federaalka soomaaliya mararka qaar waxay isku dagaalayaan waxyaabo basiida islamarkaasina ciidamada ay iska kala dilaan xog xasaasiya wasiirka amniga galmudug oo iska casilay xilkiisii axmed macalin faqi wasiirka amniga galmudug axmed macalin faqi ayaa shaaciyey inuu xilka iska casilay kadib markii isaga iyo madaxweyne qoorqoor ay isku fahmi waayeen habka loo wajahayo xiisadda kala dhexaysa ahlusunna waljamaaca faqi ayaa sheegay inuu doonayo in xiisadda galmudug iyo ahlusunna waljamaaca lagu dhammeeyo wadahadal balse qoorqoor uu doortay waddada dagaalka iyo colaadda galmudug ku reebaysa mahadhooyin daba dheeraata isagoo adeegsanaya ciidamo muqdisho laga soo daabuleeyey ayuu yidhi waxa uu yidhi waxaan maanta madaxweynaha galmudug u gudbiyey iskacasilaaddii xilka wasiirka amniga galmudug kadib markii aan isla fahmi weynay qaabka loo wajahayo khilaafka isaga iyo ahlusunna waljamaaca u dhexeeya ee uu asagu doortay waddada dagaalka iyo colaadda galmudug laga dhexuriya ayuu yidhi wixii faahfaahina waxaan ku sheegi doonaa shir jaraa'id oo aan dhowaan qaban doono ugana hadli doono xaaladda cakiran ee galmudug ka taagan fariina aan ugu diri doono waxgaradka galmudug ee samaha jecel ayuu yidhi waxaan si guud uga mahad celinayaa hay-adaha dowladda galmudug iyo madaxda shacabka dulqaadka badan si gaar ah howlwadeennada wasaaradda amniga iyo ciidamada qaranka iyo kuwa daraaweyshta galmudug ee aan sida wanaagsan u soo wada shaqaynay ee qaarkood ku sugan yihiin dhufaysyada hore ee argagixisada lagula dagaalamayo iyo sidoo kale deeqbixiyaasha soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah oo si weyn nagu garab taagan ayuu yidhi axmed macalin faqi oo iminkana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya ama baarlamaankii dhacay dhinaca kale askari qol shukaansi dartiis muqdisho ugu dilay askari saaxiibkiis ahaa faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dil askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka soomaaliya uu askari kale ugu geystay xaafadda miijiska oo ka tirsan degmada yaakshid ee gobolka banaadir labada askari ayaa lagu soo waramayaa in ay saaxiibo ahaayeen islamarkaasina ay wada deganaayeen guri ku yaalla xaafaddaasi balse uu muran soo kala dhex galay kaas oo sababay mid ka mid ahi askartaasi la dilo isagoo jiifo sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ahi muranka ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii askariga dilka geystay oo ay la socotay gabar uu guriga tegay islamarkaasina uu saaxiibkiis oo jiifo uu ka dalbaday inuu u banneeyo qolka si uu ugu shukaansado gabadha balse uu taasi ku gacan seeray askarigii la dili doono ama halkaasi jiifay labadaa nin way murmeen waxayna ku murmeen qolka iiga bax gabar ayaa ku shukaansanaa iyo ma bixi karo saaxiibo waan jiifanaa ee haddii aad jiifanaysid naagtaanna waataa meel aan geysto ma lahan adiga ayaan ku dilaa naagtana waan soo gashanaa ayuu yidhi askariga la dilay walaalkiis oo la hadlay telefishinka shabeelle ee magaalada muqdisho marxuumka waxaa lagu magacaabi jiray jibriil xasan cilmi wuxuuna ka tirsanaa guutada 14-aad oktoobar halka askariga dilka geysta uu isna ka tirsan yahay ciidamada gorgor weli ma jirto wax hadal ahay oo ka soo baxay dhinacyada saraakiisha laamaha ammaanka iyo sidoo kale maamulka degmada yaakshid ee gobolka banaadir arrintani ayaa filanwaa ku noqotay dadka deegaanka ah ee ku nool xaafadda miijiska ee degmada yaakshid kuwaasi oo haatan si aada u hadal haya falkaasi dilka ahi dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.